أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفرهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذابا عليما صدق الله العظيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدعوينها جمهورية فيدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو قدونك قلها شعبك يحل بانada iyo marti sharafta kale. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرلبات maanta ay taariikhdu tahay 15 bishii 8 2022 kalfadhiga toddobaad kulankiisa gaarka ah ee labaad waxaa soo xaadiray 184 xildhibaan. xildhibaanada sharafta leh sida aad la socotaan qodobka 9aad ee xilka iyo awoodaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya عرفك جاء وحوفريا قلها الشعبك وحولها اللي فدق جارك قلها الشعبك سنة كي بمر وحولها اللي كرا قلها الشعبك مركز أوكله ما أنت وحال كان جوجا مدحويني جمهورية الفدرالية الصومالية أو أجندها نجو يهي وربحنت مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية وجدينا يحبناها قلها شعبك جمهورية الفدرالية الصومالية وحن كسر دويننا هذا الجديد تسا مدن مدحوينه كسر دو هذا الجديد هذا آدي هذا ما صنت. وما صنت هاي قدومية. بسم الله الرحمن الرحيم. قدومك قلاها شعبك قدومياشا قديدا قلاها شعبك حلي وانا شرفت له حبناها قلاها وزير هذا حكومة حلقارسينتا يا مسؤولينتا كله يا دمان مرتي شرفت كله بعض الصحافة وحنكون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mudanayaal iyo marwooyin waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bisha Agoosto 2020 inaan kala soo qayb galo kulankan aan caadiga ahayn ee anigu aan soo dalbaday kaasoo aan ugu talagalay inaan warbixin idinka siiyo xaaladda iyo wada hadallada socda ee u dhaxeeya dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada. وكم أحسنتهين إن إجاق بشين عطسيجا عن إذا كعط صدق إن كذا البضي كلن كان جاركا سوى فقسن دستور كقبل جاركا الجمهورية ده فدرالك الصومالية. أنت عن أوجود الجلين واربحينتها جود شركي لوسمرهب
waxaan rabaa inaan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga mahad celiyo shaqadii wanaagsanayd ee aad meel mariseen muddadii 3 sano iyo barka ahayd iyo howlaha baaxadaha leh ee aad suurtageliseen oo ay ugu horeeyaan shuruucda hortabinta u leh dawlad dhisidda Soomaaliya sida sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale sanadkan 2020 wuxuu ku bilowday duruufo adag oo hakad geliyay hawlo badan oo la qaban lahaa maadaama cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu saameeyay dhammaan caalamka iyo dunida intiisa kale sidaas oo ay tahay haddana waxaa noo hirgashay ama noo hirgalay inaan meel marino 12 sharci oo ay muhiimadiisu yihiin ama ugu muhiimsanaa sharciga doorashooyinka sharciga batroolka sharciga statistics-ka sharciga duulista rayidka sharciga kamid noqoshada hay'adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan sharciga furdooyinka sharciga warbaahinta iyo kuwa kale tira intaas ka badana waad ansixiseen aniguna waa saxiixay sanadii la soo dhaafay 2019 iyo kii ka horeeyay 2018 runtii waxa qabateen hawl aad iyo aad u culus oo marka loo fiiriyo dadkii idin ka horeeyay ama baarlamaanka idin ka horeeyay runtii aad muujiseen hawl karnimo iyo shaqo badan waan idin kaga mahad celinaa hawlahaas hortabinta u leh dhismaha hay'adaha dawladda kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay'adaha amniga nooma suurta gasheen haddii aydan la imaan dadaalka iyo shaqooyinka dheeriga ah ee ay sameeyeen guddoonka golaha guddiyada joogtada ah iyo guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka tobnaad mudanayaal iyo marwooyin sida aad la wada socotaan waxaa intii u dhaxaysay 18 ilaa 22 Luulyo 2020 wada hadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka uu nooga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug wada hadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka waxay ku qotomeen sidii looga wada xaajoon lahaa hanaanka doorashooyinka nagu soo food leh si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dawlad goboleedyada ogaada heshiis siyaasadeed hor u dhacay horaan uga hadalnay heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018 kadib markii guddi ka socda dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe ay muddo dheer ka shaqeynayeen shirkii ka horeeyay oo London ka dhacayna communiquegiisii uu ku yaalay in dalka uu aado qof iyo cod 2021 shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo Brussels isna Belgium ka dhacay oo European Unionka kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay Baydhabo oo aan tagnay waa bogaadiyeen beesha caalamka waa bogaadiyeen wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod communiquegoodiina waa ku qoreen kadibna waxa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii markay dhameysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal waana ansixiseen macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray waa soo dhamaaday kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed part 2 oo kii hore laga dhigayo waxaan jirin inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen dawlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aad ugu dhageen in doorashada
hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016 ahaa oo dadbanaa annaguna aan la tagnay meesha ana ku adkaysanay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyay horeyna loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jabinin anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka oo ah aasaaska nidaamka dawladnimadeenna wax walba waxay leeyihiin aasaas sartaanan ku jirno haddii aysan jirin udub dhexaadkaan uusan jirin uusan aasaas lahayn ma dhismi karo marka dawladnimadeennu waa idinka waa golaha shacabka weyn golaha shacabka waa hay'adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan ah oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed oo ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dawlad goboleedyada go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyan waxa aad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan warmurtiyeedkii Dhuusamareeb wuxuu dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay waqtigeeda ku qabsooma ama ku qabsoonta lagana wada tashado iyadoo hawshaas loo saarayo guddi farsamo oo ka soo baarandega hanaanka doorashada qaabka uu ku dhacayo dhaqangalkiisa implementationkiisa guddigaas oo ka kooban dawlad goboleedyo xubno ka mid ah iyo dawladda federaalka iyo gobolka Banaadir sida ay Soomaalidu tiraahdaba aan wada hadalno waa aan heshiino wada hadalku wuxuu sii xoojinayaa wada jirkeena dimuqraadiyadeenna iyo inaan siyaasadda dalka aan ku hagno kala wadaag iyo is-ogol macnaha qof shakhsi ah hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay dawlad goboleed in qof shakhsi ah uusan wixii jiidan oo ay tahay wax naga wada dhaxeeya oo aan leenahay oo tala wadaag ah aan isku qancinno aan isu tanaasulno sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dawlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan oo wada hadalku furan yahay oo aan la kala dudin la wada tashado la isqanciyo lana yimaado qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib ugu celinaysa shacabka Soomaaliyeed ee aad idinku matashaan taasoo sii xoojinaysa in golahan uu noqdo marjicii arrimaha masiiriga ah ee loogu soo noqonayo mudanayaal iyo marwooyin sidaad la socotaan maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in la isugu noqdo oo la isugu tago magaalada Dhuusamareeb si dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hanaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo taasoo aan ku rajaweynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyadeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka madaxweynaha mas'uuliyadiisa ugu horeysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u degan waa isagoo weli ka shaqeynaya siyaasadda laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo waxaan mar kale idin cadeynayaa bacdama aad tihiin codka shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed
ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed go'aanka gaartaana waa in dalka oo dhan laga aqbalo waa sida ay tahay waa sida caalamku ku shaqeeyo waxaan idin cadeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga aad uga qaadataan hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan mar labaad aan idinku hambalyeeynaya shaqooyinka aan maxaan ku yiraahdaa aad soo qabateen oo waqtiga dheeriga ahna aad galiseen sidii loo dhameystiri lahaa shuruucda muhiimka ah ee dalkan hor yaalla ugu dambeyntii waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagga leh aad ii aqbasheen oo aad ii soo dhaweyseen waa salaamantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanka anagu noo xiran yahay waxaan rabnaa madaxweynaha intuu ka baxay xildhibaanada inay fadhiyaan